shir looga arinsanayay amniga iyo xaaladda qoysas ay abaartu saameysay oo ku soo barakacay magaalada Marka iyo deegaanno hoostaga ayaa waxa uu magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ku dhaxmiray maamulka magaalada iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi. Shirka ayaa ugu horreyn lagu soo bandhigay sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta dhinaca amniga ee shacabka iyo maamulka si aysan u suura gelin dhagar ay argagixisadu soo maleegto iyaga oo bulshada ku soo dhex dhuumanaya. Odayaasha dhaqanka iyo maamulka magaalada Marka ayaa isla gartay in ay habboon tahay ka feejignaanta dhagar kasta oo argagixisadu dhankeeda ka iman karta maadaama amniga guud ee magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga ay xaqiijinayaan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, shirkan ayaa intuu socday lagu soo hadalqaaday sidii loo caawin lahaa dadka barakacayaasha ah ee ku nool kaamam ku yaala Marka iyo duleedkeeda iyada oo lagu jiro bisha Ramadaan, dadkaasina ay xilligan wajahayaan xaalad adag oo dhinacyada nolosha ah. Waxaana la isku raacay in si wada jir ah maamul iyo shacabba loogu wada istaagi doono sidii loo garab istaagi lahaa qoysaska barakacayaasha ah ee ku dhibaataysan magaalada Marka iyo deegaanada hoostaga. Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafo oo shirkan gudoominayay ayaa markii uu soo dhammaaday kadib faahfaahin wax uu ka siiyey warbaahinta qaranka. Aan noo qabsoomay kulankii odayaasha dhaqanka degmada Marka iyo maamulka degmada Marka dhexmari jiray. Alxamdulilah, kulanka wuxuu noogu dhammaaday si fiican, is-afgarad fiican. Kulanka waxaan diiradda ku saarnay maadaama aan bil Ramadaan ku jirno inaan ilaalino amniga magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale waxaan aad iyo aadan xoog u saarnay inaan maaragtay ka wada hadalno isdhexgalka bulshada degmada Marka. Odayaasha runtii aad iyo aad ayay arrinta u soo dhaweeyeen, mar walina intaas ayaan ka wada hadalnaa. Ammaanka magaaladeenu waa muqadas, qof waliba ayaa saaran yahay, oday kasta, maamo kasta, wiil kasta ee degmada ku nool ayaas maaragtay xil ka saaran yahay inay amniga magaaladu ilaaliyaan. Runtii odayaashu aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa sida ay maaragtay garab istaag noogu muujiyaan ama ay noogu sameeyaan mar waliba maamulka degmada Marka ay u garab taagan yihiin, ayna maaragtay ugu shaqeeyaan ammaanka magaalada Marka way ku mahadsan yihiin. Waxaan maaragtay idinkula dardaarmayaa inaad maaragtay xoog saartaan si loo ilaalin lahaa ammaanka magaalada Marka iyo nawaaxigeeda iyo isdhexgalka arrimaha bulshada, mar waliba ka hortaga waxyaabaha amniga qalqalgelinaya ama bulshada kala fogeynaya kala geynaya. Intaasaytu inaad maaragtay muxuu ahay diiradda saartaan ayaa idinka rabnaa. In badan oo magaaladan joognayn waad kasoo wada shaqayseen, haddana haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynayaa inaad ka wada shaqayn doontiin ammaanka magaalada iyo nawaaxigeeda tuulooyinka hoosyimaada. Mar waliba bulshada dhexdeeda ha laga shaqeeyo isku haynta bulshada, isku keenida bulshada, wadajirka bulshada, intaas in laga wada shaqeeya insha allahu tacaala mar walba idinkula dardaarmaynaa. Axmed Abuukar Sibri, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Hoose.